aniga hal mar oo kaliya ayaan hadlaa. Marka xiga anigaaba janis ku siinin aad igu dhegaysatid. Inaan cirka kaaga imid iyo inaan dhulka ka soo baxay labadaba waad kala garoweynaysaan. Mar walba maxaa ula kulantaa shinyirkayga furan? Dee dalabka muusig xitaa khatara u dheelta qanaaye waa loo dhashay bani. أغلقه قلبك كمية ماذا؟ أوحو كي ماذا؟ مسكح الله ولدنا كما ترسني برعتنا كما ترسني دمتي ذو أرقد شوك ليا إيجي وحنا يقف كليا وإلى ليا الشرعية فيلم كان وحلا قترجمة استوديو فامبروج مقدشو